waxaan kula dardaarmayaa shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland meel ay joogaan ba dal iyo gudaba inay iska ilaaliyaan cadawgooda nabadoodana ilaashadaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo horumarinta ciyaaraha ee Soomaaliland mudane Cabdirisaaq Muuse Faarax oo la hadlay muqbaaya CBA TV ayaa dhanbaal hambalyo dardaaran iyo duco u diray shacabweynaha kala duwan ee Soomaaliland xuska munaasabadda Ciidul Fidriga awgeed wasiirka ayaa sidoo kale bulshada ugu baaqay in la ilaaliyo amniga wasiirka oo muraha ayaa arrimo kale ka hadlayna waxa uu yidhi bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin kullu caam wa antum bikhayr ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ee dunida ku nool guud ahaanba gaar ahaan ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland khaasatan shaqaale weynaha wasaaradeeda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaan halkan uga dirayaa runtii bogaadin cibaadadii suubanayd in Ilaahay ka aqbalo waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi dhammaan xubnaha golaha wasiirada golaha baarlamaanka guurtida golayaasha qaranka oo dhan dhammaantoodba waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiinba ku ciida Ilaahay sanadkiisa hayna u gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu halkaa ku soo gaaray midnimada iyo wadajirka walaaltinimada kalgacalka iyo runtii caqliga wanaagsan ee ay iyagu dhammaystaan arrimahooda mar walba ee aan cid u dhammaynin sida Soomaaliya oo kale oo ay maamulaan international community-ga ama beesha caalamka iyo runtii African Union qolada la yiraahdo peacekeeping-ka u joogta Ilaahay waxyaabaha noocaas ah weynaga kor yeelay waxayna ummad qaran ah runtii isku kalsoon midnimo leh guul gaadhay runtii u baahanahay inay halkaasi ka sii wadaan sidaa darteed waxaan kula dardaarmayaa shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland meel ay joogaan ba dal iyo gudaba inay iska ilaaliyaan cadawgooda nabadoodana ilaashadaan Axmed Seedar CBA TV Hargeysa وفي أب وابلكيشن عصري أو كاه قبطرة يا ذيغة نمانية ذيت سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيا ذيغة سجاسين تا أكوسور تقرينا يعينا صوماليا قيمة جو كسوبر الكرتيت وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا